حالات دلكم مرأي ووجهنا ديمقراطية دي ماشي أي مرأي سووجهنا فصور دمات وحالينا كرها باكلية سيدي دلك دورشو اللو قلن لها إنا كشغينو سيدي دكينا وري ماها مالتا ودن بيسا سيدي عبد الله الدنيا صدن يكو دن نوفمبر صدن يكو دن نوفمبر مدحوينو هدوسن صومك عابن قدي حلستا بارلمانكا والله مقعابيا ما أها سيدي دكينا وريين لقارو حلق اللقبتو دورشو برابطو وإنا يكو دن ديسمبر magacaabayeen gudigii soo xulida baarlamaanka dawladda Puntland waa run dastuurka Puntland wuxuu u sameysan yahay hab dimuqraadi ah laakiin lama gaarin qofna ma gaarsiin Saciidna meeshii ugu xumayd uu gaarsiin meeshii ugu xumayd uu gaarsiin waa taa maanta boosaaso leh labada maaya waa taalaray yahay urur 13 helay ama xis 13 helay baa laga qaaday mid afar leh baa la siinaya taas waa inay deys waxaan rabnaa inaan u sheegno Saciid inaysan jirin wax dastuur oo la furay ma jiro sharci baa loo maraa sharci ma ah guddi baa la magacaabay sharci ma ah waxaan rabnaa doorashadii in la qabto waqtigeedina lagu qabto inagu waxaan rabnaa haddii taasi dhici weydo inaan u diyaar garowno in la qabto doorashadii ummada Puntland loo qabto isimada hadii isimadu aysan xaaladu inta ay taagantahay wax ka qaban 8 January waxa la isla gaaraa waa dal burburay dalkuna inuu burburo lama rabo firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo hal qof oo maanta Saciid ku raacsan muddo kororsigiisa inuu isagu muddo kororiyo anuu oday baan haa waqeynayo 29 September baan war dimuqraadiyad ma hay waa koror waagu horan ragii la socday baan heedo badan waa la ifrinaya waxa soo dhan waa ogaa laakiin 29 September baan waxaan ogow halka uu ma socdo wallahi uu san wali iska gadiin meesha uu socdaa sheegay hal maalin isla gadiyo rag badan oo akhyaaro waaga islaawdo waa wala maanta sabkan ku wada jirnaa waxaan rabnaa marka shirkan inuu noqdo shirki diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa anuu waxaan ba qabaa Saciid intaa gudiga lagu aaminay Saciid ta gudiga lagu aaminay Saciid baan gudiga ku aaminaynaa boosaaso wuxuu hadda ka sameeyay aan ognahay Saciid baan waxaan gudiga ku aaminaynaa gudoomiye ku xigeen intuu diiday isagoo saa u taagan xoogay miyaan ku aaminaynaa oo shan qof yiri waa adkaas miyaan ku aaminaynaa xitaa gudiga lagu aaminay waad ogtihiin gudigaan xeerkiisa markii uu horeysay la isqabsaday waxaa sameeyay madaxweyne Allaah maxaase maxamed maxamed xaashi baa sameeyay maxamed xaashi gudigiisa markii la qabtay ninkii odag ahaa oo ugu weynaa hebel buraale nin la oran jiray oday ahaa ninkaasaa dadkii arkay musharxiinta waxaa lahay ninkaana waa aaminaynaa gudigii ku xigay oo uu qabtay cadde muuse waa la isqabsaday waa la diiday cabdullaahi yuusuf allah xariiste oo markaa yimi baa garka galay oo arintii garka galay wuxuu yiri isimada gobolladu waa inay iyagu keenaan dadka gudiga waa inay keenaan isimadu dad xushoonay ahayn dadkii hore la soo magacaabay kulli deen nin walba gobol buu ka yimi moogtaa waxay dhahaan kuwaanaan anagu keensano aaminayna waa joogaan isimadii sidaa yiri allah nabiga kala salaamaan waa dhintay laakiin islaam bashiir islaam ciise ayaa ku jira waa joogaanay in la yiri nin walba uu yiri ninkii markaa igu jiray baa wuxuu yahay bahal ma aha marka wax madaxweynuhu leeyahay gudiga haddii markii la soo saaro ummadu ay tiraahdo cali xaaji baa ku jira waa naqaano sharaf leh oo aaminayna ay dhaxdo marka waa caadi laakiin qof lagu aamir waaye gudoomiye ku xigeen degmo ma lagu aaminayo gudi dadkan iyo dalkan oo dhan isuru ah waxaan rabnaa marka inaynu u diyaar garowno dalkan sidii looga sabanta bixin lahaa xaaladda uu ku jiro waxaan rabnaa inaynu isimada runta u sheegno war isimow haddan dalku nabadgelyo weeyo war isimow dalka hadda fawdo kama dhicin Saciid wuxuu ku socdaa fawdo waxa soo aray baarlamaanka 25 October kan fadhigii dowladan dowladii ka horeysay baarlamaankii hore ma u soo fariisan doorasho lagu jiray miisaaniyadda cusbay dowladda iyada cusbay waxaan codsanay 3 bilood mid ah inaan ku sii dhaqanno waxaan geynaa u maleeynaa abril baan geynay baarlamaanka ma u soo fariisan haddana waxaan rabaa intuu fariisto inuu waxyaabo masiiri ah ka hadlo oo la yiraahdo gudi aan jirin la yiraahdo imaada la yiraahdo waxaan ku darnay waxa subax rabaa baarlamaanka sharciga waa la yaqaanaa sharcigu qof inuu gacanta ku qaato maaha waxa weeye baarlamaanku miisaaniyadda ansixinteeda waa ugu muhiimsan xeer wax goynaya iyaga oo aan mar labaad shiri doonin
oo ka fadhi dambe u soo harin xeer dalka wax gaarsiinaya ma soo qaad karaan macna ma laha haday iyagu intay qaataan go'aan qaataan dawlad walba iyo baarlamaankeedu waa israaca waad ogeydeen madaxweyne farmaajo laba sano loogu daray markii damaan socon weeyay haday iyagu intay qaataan raacaan oo soo dhahaan wax macnaha ka bedeli mayso inaynu dawladdii Puntland la dhiso waxaan rabnaa qof alla qofkii Puntland u soo baxa baan la shaqeynaa siciidka hadda aynu leenahay waxba lagu aamini karo lacagtiina isaga haysta haatan guddigaasna weli waa lagula doodi karaa hadduu isagu soo baxo intuu 66 geeyo hadduu soo baxo waa yeelayna anugu 66 wax dhaama ma arag ilaan been lama sheegee 66 waxaan taagnaa 32 33 iyo cod xumaada in lagu kala adkaaday in la isugu hambalyeeyey anu dimuqraadiyad ka adag maba aragba mid taa ka wanaagsan maba jirdhaba hal cod oo keliya in madaxweyne cabdiraxmaan uu ku hambalyeeyey madaxweyne cabdiweli ku wareejiyey midda kale haddii aan la gaarayn barnaamijka kan dadkan Puntland isugu yimi waa deegaano iyo gobollo gobolladuna si wax u qaybsadaanin cunfiga iyo gobolladay dadku si wax u qaybsadaanin ma aha dimuqraadi xumo waxa ah tii waagi dhowe madaxweynuhu sameeyey oo ahayd 48-dii inuu xoogay xitaa ismadii ka xoogay waxaan kaloo leeyahay madaxweynuhu meel walba wuxuu ka leeyahay isma ku noqon mayo dalkan haddii isma laga tago cidda aadaysa iyo meesha la aadaya waxay noqonaysa madaxweynaha laga rabaa mar walba dadka dibadaha ku arka wuxuu dhahaa marna isma ku noqon mayo ismaduna u aamusaana ma aha isimadu waa marjac dastuurka ku qoran yahay waa marjac haddii noocaan la arkay dadka in la kala badbaadiyo iyaga qaba hadday gabaan oo ay gabaan hawshoodii gabaan haddii mas'uuliyadoodu isimadu iyaga qaadaya anigu marka waxaan qabaa isimadana inay kelmadaasi gaf ku tahay oo Suciid meel walba ka yiraahdo war haddii isimada la aamini waayo yaa la aaminaya yaa la aamin cidda la aaminayay tahay isimadu waa dadkaana sharaftoodi iyo karaamadoodii weeye dadkan waxaan marka leenahay khiyaaray waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno in dalkan la badbaadiyo annagu xabad ma rabno dagaal ma rabno waan ognahay Siciid isaga hadda abaabulka ku jira hadda maanta baabuur wuxuu kasoo kaxaynayaa qardho keenaya garowe waxaas waa boorxoofta laakiin waqtiga rasmiga waxa weeye war dalkan doorashadiisii 31 miyay ku dhamaataa November 31 ku dhamaataa maalintaas asal ah maalinta haddii guddigii Siciid soo saar waayo maalinta guddigii dadka mucaaradkaaba soo saaray maalintaas dadka kale waxaan kaloo leenahay simada iyo ergooyinka iyo qabaailku dimuqraadiyadii waa u jeedaana soo xusha xildhibaanadiinnii oo la imaada waan ogahay haddeer heer walba cidda leh say u ordayaan waan ognahay marka la imaado waqtigeedii la imaado aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.